siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Liban ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay kulan ku qabsadeen magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, waxaana siyaasiyiintaasi hoggaaminayay Dr. Cabdi Cali Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Liban. Wariyahayaga magaalada London Maxamed Daacad ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu ahaa mid ay ku qabteen magaalada London siyaasiyiin waxgarad aqoonyahanno ka soo jeeda gobolka Liban, waxayna taageereen isbeddelka cusub ee dhowaan ka dhacay dowlad deegaanka Somali State, ayagoona ugu baaqay madaxweynaha in cadaaladda uu sameeyo. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Injineer Cabduqaadir Sheekh Cali, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa: waxaan caawa halkan isugu nimid inaan ka hadalno isbeddelada ka dhacay gobolka Geeska Afrika guud ahaan, iyo saameynta uu ku yeeshay Somali State iyo guud ahaan qaarada Geeska Afrika oo el. Isbeddeladan ka dhacay meeshan waxaa mataqaan horseed u ahaa markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Dr. Abiy Axmed uu soo lagu magacaabay ra-iisul wasaare, ayaa mataqaana maartay suurtagelisay inuu isbeddel xawli fiican ku socdo inuu meesha ka dhaco. Marka isbeddelkaas annaga waa soo dhaweynaa, waxaan u soo dhaweynaa tan ugu sahlan markaan ka fiirino, waxay isu soo dhaweysay dalal colaado badan ka dhexaysay oo muddooyin dheer ciidamo isku hor fadhiyay dhulal kala haystay sida Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti. Dowladda Soomaaliya ayadna mataqaana maartay mucaahado iyo mataqaana xiriir fiican la yeelatay mataqaana dowladdan cusub oo Ethiopia. Marka arrimahaas oo dhan markii loo fiiriyo wax positive oo lagu wada farxo waayo. Mawduuc maaragtaan iskugu nimid badanaa wuxuu u badan yahay annaga sida injineerkaba sheegay, isbedelo badanaa dhacay waddanka Ethiopia, isbedelo ka dhacay waddanka guud ahaantiisa, gaar ahaan haddana kilinka Soomaalida ee kilinka Somali State maaragtay isbeddel weyn ayaa isagana ka dhacay. Marka ugu horreysa waxaan rabnaa horta bal inaan maaragtay isbeddelkan cusuban iyo maaragtay isdhexgalkan iyo horumarkan la gaaray inaan maaragtay aan taageerno, oon taageero u jeedino, hambalyeyn aan ka jeedino. Midda xigta waxa waaye inaan maaragtay u hambalyeyno dhammaan dadka xililka loo magacaabay, aan ugu ducoyno maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilkooda u fududeeyo, kuwa ummadda si hagar la'aan ugu adeegana Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Dadka gaar ahaan aan ugu hambalyeynayna ay yihiin maaragtay wasiirka loo soo magacaabay Liban Zone, Dr. Engineer Maxamed Shaale Isaaq, iyo gobolatooraha gobolka Liban oo loo soo magacaabay ah Dr. Maxamed Maxamuud, inaan maaragtay Maxamed Maxamuud Aadan inaan u hambalyeyno Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu baran inuu xilkooda Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waxaana ka mid ahay qurbi joogta kilarka shanaad, gaar ahaan zone Liban. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan u nimid halkan inaan soo dhaweyno, taageerno isbeddelka guud ee ka dhacay waddanka Ethiopia ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha uu ka wado fiican, mid Ethiopia ay isku dhexgelayso ah iyo derisyadeeda oo dhanba. Taas waa soo dhaweynaynaa Dr. Abiy ra-iisul wasaaraha Ethiopia, isbeddelka guud uu wado, gaar ahaan qurbi joogta zone Liban haddii aan nahay. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa insha allahu tacaala madaxweynaha cusub kilarka shanaad, Mudane Mustafa Muxamed Cumar, isbeddelka uu ka wado madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa, dowladda kilarka shanaad laga dhisayna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ka mid ahay beesha dugoodyaha qurbi joogta London joogta, waxaan taageersanahay madaxweynaha cusub oo loo doortay kilinka shanaad. Waxaan ka socdaa gobolka Liban, gaar ahaan aniga magaalada Suftu ayaan deganahay, Doolow ay madaxtooyi u tahay, reer Suftaan ahay. Anigana waxaan taageersanahay dowladda cusub oo la dhisay. Waxaan ma aragtay hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub oo gobolka Soomaalida, Honorable Mustafa Muxamed, iyo inta kaloo dhammaan loo doortay xililka kala duwan oo degmooyinka ah. Waxaan leenahay guul waaya, waxaana idin Ilaahay kugu baryaynaa maaragtay inuu xilkaas Ilaahay idin sahlo, dad wada tashto, isku wada duuban, oo horumarkii bulshada u shaqeeya inuu Ilaahay in ka dhigo. Taasaan leenahay annagana waxaan meel alla meeshaan joogna taageeradiina ayaan nahay. Waxaana ognahay inaad cadaalad iyo wax walba aad ka shaqeynaysiin sidii bulshadii Soomaalida ay ku horumari lahayd, taasoo ah iyadoo isku xireysa darisyaalka
iyo wadamaha diriska dhamaana oo bulshada ay joogto taas oo ku salsan sidii lagu hormarin lahay beesha Soomaalida oo meesha degan waxa kale oo leenahay ma aragtay gobolaha hormarka ka soo dib dhacay sidii gobolyaalka ka tirsan Liban iyo Suuf iyo area yaalka dhamaana oo ma aragtay Soomaalida ay degan tahay waxaan leenahay in hormarka meel walba laga simo lagana dabageeyo meelaha kale taada kale waxaan ka soo horjeednaa degmooyinka iyo gobolada la iska magac qaabaya ayaga oo leh shuruudyo lagu magac qaabo ay jirto waxaan leenahay shuruudihi ayaga ahay hal fuliyo isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaaliyeed Ethiopia Soomaaliyeed runtii ayagu si gaar ah ugu hambalyeynaya munaasabadan anoo ka faa'iideysanaya runtii markii hore waxaan rabaa inaan hambalyeeyo oo dhaw hambalyo mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha mudane Mustafa Maxamuud Umar oo loo yaqaan Cagjar isaga iyo cabinetkiisa waxaan leeyahay hambalyo sidoo kale waxaan hambalyeynayaa baarlamaanka cusub iyo afayeenkiisa cusub waxaan hambalyeynayaa dhammaan institutionada cusub ee dhismay ee maamulka u dhismay Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay hambalyo waxaan sidoo kale hambalyeynayaa leeyahay gobolkeena aanu jecelnahay ilaahay maartii dambigiisa hadhaafo ilaahay culayska iyo mas'uuliyadda saaran Allah la qabto isaga iyo tiimkiisa oo war Cabdiilla waan leenahay runtii wabaro waad mahadsan tahay kuniga gunaanadkii shirkooda jaraa'id ayaa waxay sheegeen inay jaaliyada kula dardaarmayaan ka soo jeeda gobolka Liban ee ku nool caalamka ay dhistaan dhulkooda Maxamed Daacad Somali Cable TV London